السلام الله عليكم امضى الصوماليات اميل كسادافات ديدك جوبتان سبح وناقسن سيدو اوكالي عيد مبارك كل عام وانت بالخير الهي عيدا عيدا عافي ما دقاب عبادة صوبان الهي نقوب غارسية سودوادا دمان امضى الصوماليات ميل كسادافات ديدك جوبتان ولي بقارهان كماهيري سودوادا موقال كالليك ليك لدعا channel keen gas films na dabcan soo saara subscribe dabcan saaka wa maalin khamiis ah wa sanadku wa 2023 wa 28 juuna soo dhawaada saaka laba qodob ayaa miiska noo saaran dabcan qodobka ugu horeeya waa sidee xaaladda gobolka sool iyo u diyaar garowga dagaalada nagu soo foodale sidoo kale jiidaha hore ee gobolka Sool oo dhamaan amnigooda iyo diyaar garowgooda 100% la sugay sidoo kale qodobka labaad waxa uu yahay qof kasto dhulbaanta oo muqaalkan arka inuu sii gudbiyo qodobkan waxa uu yahay laba maalmood ka hor markii qoladan orgufyada isaaqlaan ay dagaalka ku jabeen ninkii argagixisada ala shabaab Soomaaliya uu qaabil isnaa ama ugu weynaa oo dabcan habar gidir oo dabcan ninkan mahadkaartay ayaa Hargeysa loogu yeeray Hargeysa markii loogu yeeray dabcan waxaa la dhahay baabuur qaraxya iyo rag isqarxya waa in gobolka Sool lagu weeraray qodobkaas oo soo noqon doona insha Allah inkastoo xasaasi yahay hadana ku horeeyo saaka xaaladda gobolka Sool saaka waxa dagaal kama jiro laakiin diyaar garow adag ayaa ka jira kooxaha jamaahiirta iyo xogaga SSC oo isgaraabsanaya ayaa u diyaar garoobaya dagaalada inagu soo foodale oo saacada kasta laga yaabo inay dhacaan dabcan jiidaha bariga galbeedka dhamaan amniga magaalada waa la xaqiijiyay magaaladana hadda ka bacdi waxaa lagu dagaalamayaa 70 km meel u jirta ciidamada reer qaatume ee dabcan shiishahanaduna iyaguna rasaastoodii wax kasta waa u diyaar buurhoodii ayayna saaran yihiin halkaas ayayna shaqadooda ka gudan doonaan sida oo kale ciidamadii infantry-ga ahaa hubkii maraafidii cuslaa wax kasta waa la diyaar gareeyay rasaas back up ah wax kasta loo baahan yahay oo qowtal daruuri ah si khayr al-hada ayaan loo diyaar garoobay oo ciidamadan urgufyada argagixisada isaaqalaan in la soo afjaro ayaa la rabaa dabcan maalinkii yoomil carafa iyo maalinkii ka horeysay sida waxa ay u jabeen carabka kobilaatan sarkaal iyo ciidan kun iyo dheeraad kor u dhaafay ayaa laga dilay oo ciidamada reer qaatumo madaxa ka wada toogteen iyagoo ciidamada dadka la dilay badanaaba ay u badnaayeen afuta jilicsan ama qoladii habar jecle ee guska muuse salaaxaysay ciidamada sida oo kale galbeedka jooga dhamasaar iyo goori adi cadeeyo gumeys intaasina iyaguna diyaar ayay u yihiin inkastoo saa kale leeyahay ciidamada reer khaatume ee ku sugan ee gumeys waxa ay duqeyeen oo dabcan xir ciidan oo meesha ku taalay ayaa laga gubay shidaalkii iyo hubka kaydka rasaasta ayaa gubanayo dhanka oog ah dabcan sidoo kale ciidanka bariga ku sugan iyana waa diyaar oo waxa ay u diyaar yihiin inay waajibkooda gutaan sidoo kale ciidamada ku sugan dhan kasta oo gobolka Sool iyana waa u diyaar sidoo kale wadadii dheereed ee gurmadku soo mari jiray iyo wadadaasi waa hore ayaa la xiray oo waa u dhamaatay wadadaasi waa hore ayaa lagu kala tagay iyadoo wadadaas waa hore ayaa lagu kala tagay oo maanta wax gurmado imaanaya ma leh ka rago laba saar qodobkeena labaad ee ugu muhiimsan waxa uu yahay qof kasta oo dhubaanto muuqaalkan arka walaalow sii sheer gare gaarsi qof kasta oo dhubaanta oo meel ka sadaafaha diida jooga argagixisada kii ugu weynaa ayay koonfur si qarsoodiya uga keeneen diyaarad ku soo qaateen Hargeysa ayay keeneen alshabaabta ninkii ugu khatarsanaa weeyey habar gidir ninkii mahadkaaratay ahaa ama dabcan argagixisada alshabaab ugu weynaa waxaa muuse uu ku dhahay Sool qabsan waayey saana ay u dhacday ciidamadeedii waa la xasuuqay wax kasta waa la iga laayay waxaan ka rabaa inaad alshabaab ay garab isiiyaan lacag 10 milyanna waa inay siinayaa oo sida ugu dhaqsaha badan ah waa in aad baabuur iyo rag isqarxiya lagu weeraraa jiidaha hore ee gobolka Sool qof kasta oo dhulbaanta oo muuqaalkan arka ama sheergareey ilaahay khayr ha siiyo ilaahay jannada ha geeyo waanu ducaynana
على شباب أيو حدا موسى بيحي صوته على شباب تو صوتنا بابور قرحية يرق إسقرحين أيه أيال ربع دجالك إنه وصو فضل إيه حدا بيعكر ساعدك بعد يبيعكر إسل حدا حتى هدو دنو بلا منكرة مركاو حين ليه قف كستور ربعن تا المادة ريال ومقال كنيسي جارسي موسى بيحي على شباب بصوته وحال سود ياري كونتون قاري وولي بابور تحمل كقعداء وقرحية كنتو كاغاري وحال ربا ان مغالدا لاسعانا دوكن تاكو لوغا ديغو المادة ريالو بابورتا ايدمادا لاميغو جوغا ايدمادا لاميغو جوغا بابور الالا بابور كي حمول برتي سهلو جوغا قرح بو ودا واحكا لاما ودا بابور الالا بابور كي لاميغا ودا دا دير صومرا اي دوني ينو لاسعانا دقلو قرح يو ودا الهي باين قول دارشي برتي سهل باسوكو غرفتا مصبيحي مركو دلبان تكا أتكام واي مركو دلبان تليدي واي أيو على شباب سوكا حيست على شباب تنوحو داي بابور يرق اسقرحيان ربا أو تشيدا هوريان كبر بريو مركا دلبان تو ساني والغا في عيه مغالا دا لاسعانود دالين يرادا رق نين إيا ناق با قف ألا لقف كي كنون قف كان دلبان تا أهين ee abdullahi hay ama isaaqa wa jaajuusa la qabso qof walaal qofkii jaajuusa qof aan is dulbaanta inuu maanta laas aanood ku nool ama tuulooyinkeena ku nool waa nin jaajuusa ilmaad rayaal u qabta ilaahay bay inigu dhaarsha qabta muusa biixii argagixisa ayuu soo wataa muusa biixii baabuur qaraxya ay laas aanood lagu weerara ayuu soo wadaa marka ilmaad rayaal sirtan hadda wallahi waxa isoo gudbiyay nin ciidan ah oo dadan magaciisan rabin aan sheegin ayaa isoo sheegay baabuur far badan oo qaraxyo ka buuxaan ayuu wada oo doonayaa inuu dadkeena ku baabiyo magaalada laascaanood canton gaari oo midkiiba qarax 100 tan ugu jiro baa la wadaa oo la rabaa laascaanood dugu daakun in loogu dhigo marka in maade rayaalo baabuurta qaraxyada aan ka hortagno dagaalku waa caadi qarax in isku weeraraan marka isaaq iyaga mina ceebtood ma caadadooda weey in markasta ay qaraxyo iyo balaayo 15 ka sanay koonfurta Soomaaliya holcaysay de al shabaab ma holcinay nimankana holcinay marka waxaan leeyahay nin walow baabuur qaraxyo oo fara badan baa la rabaa in gobolkii lagu weeraro war yar ahayn war dhulbaanta fadhiga ka kaca kontan gaari oo minkiiba 110 oo qarax uu ku jiro baa la rabaa in lagu weeraro gobolkeena baabuurtaasna berber ay ka soo baxayaan baabuurtaas markay og soo gaaraan ay gumeysimaadaan arri dhulbaad markay yimaadaan hal qarxi baabuur alaala baabuurkii xamuul aad aragtayeen qarxi baabuur alaala baabuurkii la arkay ee xamuul ah qarxay wada baabuur alaala baabuurkii la arkay xamuulkii wadada dheer ee laamiga soo raaca ama dhudida soo maray ee xamuul ah qarxayowda ay la socda muuse biixina qorshihiisa koowaad waxa weeye markaan difaacyada SSC jabin waayay waxaan rabaa inaan qarax ku jabiyo inaan ragis qarxiya keeno inaan baabuur qarxiya ka soo buuxiyo marka saas la socda sida oo kale ninkii muuse biixiha shalay markii maalintii ciida muslimiinta masaajid ayuu ka kacay masaajid markii uu ka kacay wuxuu dhahay sakadu aniga ayay igu baxaysaa aniga halaysii waa la yaabay muuse bixi shalay masaajid ayuu ka kacay wuxuu dhahay sakadu aniga ayay igu baxdaa aniga halaysiyo maadaama aan shiiday maadaama ay wax la'aan yeeshay maadaama aan dagaalkii badhida dhulka ku dhuftay muuse bixi suldaan madaxweyne dowrsanaya kan oo kale weli lama arag balaas la dhageysan marka inaannu yaabnay oo fajacnay oo ama kaagnay oo dhibaato nahayso wixii meesha loo dhibtayna uu dawarsanayo leeyahay sadaqa halayeen halay soo ururay sakada anay ugu baxaysaa bal markii sakadi kora ku dhacday ku baxayso kora markii sakadu ku baxayso ummadda kalena masaakiintii baktaysa maxaa tara ku baxayay markii ninkii koranka ahaa sakadii isagii guranayo isagii ku yeedhinayay kuwii dhibanayana ka warama ee qaadaama dhargaarka mayli gaajada sad weeye hala golobgolo yidhi haddaba wixii madaxweyne iyo mudane ugu yeedhayo ka quusta
oo al shabaab hargeysa keensaday dhayna baabuur qaraxya iyo rag isqarxiya ee diyaariya laascanood ayaana ku weeraraya markii uu jiida markii uu difaaciyada hore SSC jabin kari waayay ayuu hadda door biday inuu argagixiso u yeedho markii uu meel uu mara garan waayay markii uu ciidankiisii jabeen markii dadkiisii la xasuuqay ayuu waxa uu yeedhay al shabaab baabuur qaraxyo oo aad iyo aad u fara badan ayaa la doonayaa in lagu weeraro jiidaha hore ee gobolka Sool lagu baabiyo baabuurtaasi dabcan carra dhulbaanta markay yimaadaan baabuur xamuula weeye qoltan oo qaraxa saaran madaxa ka toogta haddaad aragtaan ama baasuuka ku dhufta qodobkeena saddexaad suldaan habar jecla ahaa oo dhahay muusa shalay intuu masaajid ka kacay dhahay sakadu anay igu baxday sakada ii soo dira subhaanallah ninkii muusa heerkaas u maraya war sakada isaaq uu suukay soo dardaray sakada suukay soo dardaray subhaanallah subhaanallah halkaasay isaaq ka gaadhay isaaqow sakadina iska gurta kulli faqri baa tihiin warbaraamijka sii sheergareyna calaa shiidaa ku yaala waa injineer gaas waa wasiirka amniga reer khaatumo sii sheergareey chow chow